إلها محله أو ما أنت هالكن مناسبة عن دعاء حسكنا أنكو حسوسا إنه مرحوم عبد الرحمن يريسو سوكاي كيني الله نحرسته عبد الرحمن يريسو أنتي كدمتي تصيبداس إلهي وحنا قبرينا جنبي سي ينحرستي سي إلهي سيو إنه إلهي سيو عائلتودي qoysaskoodii asxaabtoodii iyo kolligoodiiba waxaan leeyahay samar iyo iimaan allah kulligeen naga wada siiyo waa laga hadlay marxuum cabdiraxmaan yariisow taariikhdiisii oo dhammaystiran maanta waanu isugu nimid baroordiq ma aha waa duco waana xus aan xasuusanayno halyeeyadeenna cabdiraxmaan iyo howlwadeenadii xafiiska kala shaqeynaya agaasimayaasha ahaa iyo guddoomiyaasha degmooyinka waa shahiideen gacan ka xaq daran ayaa dishay ilaahayna waxaan ka baryaynaa mar kale kuwa dhaawaca ahna inuu ka kiciyo dhaawac oo caafimaad buuxa siiyo hadalkii quruxda badnaa oo taariikhda ahaa wanaagga ahaa oo laga sheegay tilmaanta ahaa oo laga sheegay marxuum cabdiraxmaan waxaan ku darsanayaa cabdiraxmaan wuxuu ahaa haddii qof la tilmaamayo oo dowlad yaqaan ah waa dadka yar oo dalkan ku haray haddii laga hadlaayo qof yaqaana sharciga iyo kala dambeynta iyo waddaniyadda waxay tahayna waa qofka ugu horreeya iyuu ahaa waxaan rabaa dadka dowladda u shaqeeya ama siyaasadda ku jira laba dhaqan ama laba hadaf iyo ka leeyihiin hawsha ay dowladda u hayaan soomaaliya keliyana maaha waa caalamka oo dhan waa nala qabaan waa laba dhaqan oo kala fog dhaqan wuxuu yahay qofka dowladda usoo shaqo taga wuxuu yahay qof ugu yimid dowladda inuu ka danaysto inuu ka shaqaysto waa dhaqan jira oo caalamka o dhan ka jira dhaqan kalena wuxuu yahay qof u shaqeeya ummaddana u adeega oo aan ka arkayno ummadaha naga horeeya horumarka waxay ku gaareen ay tahay haddaba qofka danihiisa u yimaada oo ka shaqaysta waxa weeye waa qof darajo doona cabdiraxmaan darajo doon ma ahayn cabdiraxmaan wuxuu lahaa quality ama tayo wuxuu lahaa inuu u shaqeeyo ummadda u shaqeeyo isagoonan darajo haynin ama title weyn haynin yuu ahaa marka qofka danaystaha ah wuxuu ku soo galaa dowladda inuu title helo titlekaasna wuxuu ku raadiyaa awood gaara oo uu danihiisa shakhsiga ku fushado inuu helo hadday tahay dano dhaqaale iyo hadday tahay dano kale oo guracan waxa weeye wuxuu fahamsanaa dowladnimadu inay ahayd nidaam iyo kala dambeyn iyo sharci la ilaaliyo cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin adeega ah wuxuu ahaa nin naxariis badan wuxuu ahaa nin sharciga u ilaaliya qofka shakhsiga xoolihiisa siduu u ilaashado maxaa yeelay waa wax naga wada dhexeeya waa mas-uuliyad ummadda loo hayo waa mas-uuliyad lagu aaminay wuxuu ahaa nin aamin ah wuxuu ahaa nin aanan qabyaalad iyo qof jeclaysi iyo eex aan ku shaqaynin wuxuu ahaa geesi marna aan gaban meel kastana u taagan shacabkiisa sida saxa inuu ugu adeego uuna ugu wacyigeliyo adeegana u gaarsiiyo macnaheedu waxay tahay waa waxyaabaha tusaalaha ah uu lahaa marxuumka oo ay tahay inaan ka wada baranno oo sacrifice u sameyno dalkeenna iyo dadkeenna u sameyno isagoo heli karay inuu faamilkiisa iyo caa'iladiisa qoyskiisa la joogo shaqo wanaagsanna helo wuxuu arkayay isagu hadduusan qaban yaa qabanaya maxaa yeelay annagu dalkaanan leenahay dadkaanan leenahay haddaanan sacrifice loo samaynin yaa u sameynaya
fakarkuu aaminsanaa kaasuu ahaa. ilaahay ha u naxariisto. waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan ka qaadanno geesinimo wixii dhacay. isaga iyo kuwii hore oo horay u shahiiday aysan marna nagu dhalin qalbi jab, oo aan xoojinno wixii aan hore u wadnay, hadday noqoto amniga inaan ka shaqeyno, hadday noqoto dalkan inaan horumarinno. waxaan u sheegayaa qoyskii uu ka tegey ilmaheennii weeye, waxaan ugu waajibaa inaan ka warqabno, inaan ogaanno oo aan u buuxinno booskooda, qoyskiisa iyo qoysaskii ay ka tageen qof kasta oo shahiiday oo naga tirsanaa. cadowga nahaya oo aan dagaalka kula jirno wuxuu soo socday muddo dheer, marxalado badanna waa soo maray oo kala duwan. waxay taagan yihiin inay isqarxiyaan yay taagan yihiin. markii ay u babacdhigi waayeen ciidamadeenna geesiyaasha ah oo hadda markii ugu dambaysay ay ka qabsadeen, maxaan ku yidhaahdaa, Berire iyo Mubaarag iyo Owdhegle, uma babacdhigi karaan. laakiin inay qof maskiina oon waxba garanaynin ay ku soo dhex daraan dadka oo noo eg, oo qaarkood aan u naxariisanayno, ay ka raadiyaan halkaas inay dhibaato ka sameeyaan oo haldoorkeenna ay ku dhibaateeyaan, waa meeshii ugu dambaysay. inaan xoojinno la dagaalankooda, inaan adkeenno amnigeenna, inaan adkeenno wada shaqaynteenna, iyo Cabdiraxmaan iyo dadkii dhintay booskoodii inaan buuxinno, aan ku buuxinno geesinimo iyo adadkeen iyo shaqo wanaagsan iyo dowladnimo iyo sharciga inaan ilaalinno. stadiumkan waxaan ugu magac darnay Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Cabdiraxmaan Yariisow yaan ugu magac darnay. sacrifice-ku soo maray, naftiisa u huray, waa naga mudnaa intaan iyo in ka badan. qof kasta oo halyeey ah oo waddankan wax ku kordhiya, contribution sameeyana, sidaas yaan u xasuusanaynaa. insha allah hadduu ilaah yidhaahdo waa ka adkaanaynaa cadowga, meel kasta ay joogaanna waa ugu tegaynaa hadduu ilaah yidhaahdo. waxaan ka qaadaynaa wixii dhacay geesinimo iyo adadkeen yaan ka qaadaynaa. wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.